arday barato culumta sharciga iyo culumada ismaamulka Wajeer ayaa iska kaashadeen in ay ardayda magaalada Wajeer wax ka bartaan. Ay u soo bandhigaan seminar socday muddo 3 maalmo ah oo lagu arinsanayay amooraha sharciga. Waa seminar loogu talagalay dadka ardada ah oo waxa weeye talabada cilmiga oo cilmi sharciga baranaya ee magaaladan Wajeer jooga intii Ilaahay ugu talagalay inay ka faa'iideystaan oo waxa weeye ay diintoodii wax ugu kororto in waxa weeye maarta la baro ayaa hadafka u yahay. Mas'uuliyiinta maanta ka soo qayb galay munaasabada xiritaanka seminaarka waxaa ka mid ahaa Sheikh Aden Yunis oo ah madaxa laanta culimada ee Subkeem. Cilmiga sharciga ahmiyadiisa ma aha inaad cilmiga barato, laakiin inaad barato waxaa ka muhiimsan inaad tatbiiqiso cala ard alwaaqic. Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin yucallimhu ma dhihin yuxafidhu ma dhihin yufaqihu fi ddiin. Marka waxa muhiimka waxaa waaye inaan cilmiga baranna. Soomaalida waqooyi bari ee Kenya ayaa mar walba lagu dhiirigeliyaa inay xoojiyaan barashada culumta ee diinta Islaamka. Maslax Cabdi, Telefishinka Neeb, gudaha ismaamulka Wajeer.